waxaad kaloo u dhaqdhaqaaqdaa gabdhaha iyo kaalintooda ay nolosha soomaalida ku yeelanayaan. Marka koowaad, horta dhaqdhaqaaqaaga gabdhaha muxuu salka ku hayaa? Xagee kaaga dhalatay fikirkaasi? Fikirkaasi wuxuu igaga dhashay local governments baa la sameeyey. Waxaa la sameeyey dowladdii sare, meelna gabdho kuma jiraan. Marka adigaaba iga caawiya, waa garanaysaa inay garowa maxay bay ahayn one iyo two gabdhaha. Markaa haweenka soomaalida waa rabaan positionku, nimanka kama duwana positionka badi waa rabaan, laakiin inay u ordaan ma rabaan. Gabdhuhu waxishoonayaan, waxay rabaan halkaa in wax loogu keeno. Markaa wacyigelintaasaan sameeyey inaan bal ka soo durugno oo miiska nimaadno, oo miiska waxaan doonayno ku sheegano, oo markaa ka qayb galo oo vote bixino. De adaaba naga caawiye, wataa maanta 30%kii xamar la siiyey soomaaha, waa 30%kii aad adigu nooga soo saxday garowe. In kaalintu gabdhaha ay kaalin firfircoon qaataan, ma tiraday ku xiran tahay mise tayada qofka? Horta tayaday ku xiran tahay markasta, laakiin marka tiradu timaada ayaa tayadu timaada. Space-ka waa in laysu ogolaada marka hore. Markaa waxba kama qabno in hadda gabdho aan tayo lahayni galaan, waayo kuwa ay iyagu dhaleen oo waxbareen oo iskuullada qaaliga ka bixinayaan oo meelaha u dirayaan baa hadhow gelaya oo noqonaya kuwa tayale insha allah. Gabdho badan oo haldoor ah baa soo galay nolosha soomaalida. Faadumo Jaamac Jibriil baa ka mid ah, Adna Aadan baa ka mid ah, Dr. Xaawo Cabdi baa ka mid ah, Xaawo Aadan Camay baa ka mid ah, Caashe Geela ka mid ah. Gabdhihiina xilligii adkaa lagu soo mooday yaa idin bedelay? Insha allah, waxaan ku idhi kuwa maaragtay tayadooda laga dayrinayo oo baarlamaanka galay oo bacmishtarka noqday oo weli iyadii caruurteeda iyo reerkeeda iyo qaraabadeeda ka fikiraysa, waxay dhalaysaa mid intaa ka kortay bay dhalaysaa. Taas baana bedelaysa, inta ka horeysana la bedeli maayo oo iska dhimanayna. Jaranjar fiican oo hadeer anusheeda ma arko, laakiin hadeer guriga waxa iguna nool gabadh baa iguna lala yiraaho sagal soomaali weeye, ma weydiin ciday tahay, adeese u shaqaysa. Waxay ka timi Mareykan, Afrika ka tegi maayey, tiri waa fiican tahay. Dadkaasana bedeli doona, xabadahaa soo noqonaya oo dhallinyarada ah. Hooyadii ma soo noqonayday? Hooyadii ma, hadday soo noqotana hooyadii xirfado badan keen mise cilmi badan keen mise iyadasoo jaamacad masters PhD bay keenaysaa iyo experience dabadda ay ku korto, compare garaynayso this country that country, compare garaynayso keenaysaa, dadna horumar iyadaa la imanaysa gabadhaas. Gabdho badan baa waxay galeen ololahaaga ka bacdi, iyo gabdho badan oo kale ay galeen baarlamaanka soomaalida ilaa 89 ku jiraan baarlamaanka. Waxa la yidhaa kii ugu xumaa weeye, wuxuu ma tirada mise waa tayada? Waa tayada, waa tayada. Dadkan dad baa soo doortay, gabdho ma soo dooran, populationna ma soo dooran. Markaa skillsna lama soo barin, tababarna lama siin. Markaa markasta space-ku ninka waa u furan tahay, waa taqaanaa. Hadduu uu ku hadlo waxaan macno lahayn, waa loo sabciya. Gabadh markaa conference bay tartaa, gabadhu saa maaha. Waa la analyze karaya, waxeeda xun baa laga sheegaa, waxba ma taqaan baa loo soo horeysiya, waxba garanmaysa. Yaad naagu dhiibtaa la odhanayaa, waa qalad bay ahayd in naag wax loo dhiibto. Markaa waxaasoo dhan baa isku biiray, isku biiray, waxay keeneen inaan gabadhii wax weyn ka noqon. Aqoonsi weyn baad ka heshay howlihii bini-aadanimada ayaad ka shaqayn jirtay, adeeso iyo hoon relief intaa kusoo jirtay, waxaa dhinaca environment-ga ah. Maxaa ka mid ah aqoonsiyadii waaweyn aad heshay? Waxaa ugu sarreeyay Goldman Environmental Prize. Yaa ku siiyey? Waxaa isiiyey qolo Mareykan ay siisay, waana ka ugu sarreeya environment-ka. In fact, sanadkii ka horreeyay Afrika waxaa qaaday Wangari Maathai naag la odhan jiray oo Kenyaana. Waxaa isiiyey Carabta Beirut waxay ku sameeyaan environment Arab Environmental Prize, iyaguna waa isiiyeen 2-3 years ago bay isiiyeen. Waxaa isiiyey UN-ka, UN Environmental oo xaruntoodu tahay Kenya, way isiiyeen. Hawlaha ugu weyn oo aad isleed environment aad ka qabatay ma dhuxul joojinta, ma biyo xireenka, maxaa ku tilmaamaya? Waxaa ugu fiican biyo xireenka, dadku dhuxul joojintay moodayaan. Laakiin dhuxul joojinta waxay ahayd aniga rilmihii inaan isfahmno, ay caqladoodii fahmaan. Haddeer waxaa laygu yidhi gabadhii wasiir ku-xigeenka ahayd Zeynab Timbiye, Zeynab Ismaaciil, dadkii wax soo baray bay ka mid ahayd. Marka
وزيرك حجام بين نقطتين environment كأبي جرو وكان نقطتين دول بيحرتي دول كي حدا ولا داقة وحي برتي إن ده حدا إن مر للداقة إن مر للداقة أبارتنا أنت وين للداقة عقل كبار راعي ده كي هلك دقي شري عقل كبار راعي ده أو فهمي عقل خاسو حصار كي حدا حوين كي بري قبل كبري اللي ده حوين كان صوص ما إنه صار كساسو كأمني iyadu dadkii waxa sameeyay trainerriski ee kamid ahay oo la saftay dad badan ba ka hor yimid laakiin oo la saftay successful bay noqotay marka reer miyigi waxa anfacday waxa way inay deegaankii barteen oo biyaha qulqulaya ay yaqaaneen meesha ka xiraa hal dhagax bay soo qaadanay maxooga dhooba ah meesha biyaha socodkoodu u yaryahay velocity gu yartay bay xiraya mid beer kale ka dab xiray mid kale ka dab xiraya biyihii halkan waa filosofiga ba yaraanaysa marka yaraato meel bay ku dhamaanaysa markay ku dhamaato meeshaas bii ba degaya caws badan ba ka soo baxay maasha Allah marka cawska marka la waqtiyeeyo la yiraahdo waqtiga daaqa special waqtiga abaarta way ku fakanayaan dadkii marka kalsooni reer miyigu helaan iyo cilmi ay helaan oo aan waligood ka dhamaanayn way laakiin duxusha awareness badan bay gashay oo reer miyigu qaateen oo difaacdeen dhulkooda labadiiba reer miyiga isugu tagay وهاك وقدمين محاد كان الله يدين لغو حسوسته ما دام مدو أهرمها قبلها أهرمها ديجان كه وحا تقصها ولا ريد محاد كان الله يدين فاضمو كان معتبره لغو حسوسته وحن كان لها ديجان كه إن وزارة حوجن وديجان كه أي كان دعدو حمر كان دعدو جرو كان دعدو ملك استو قبله أو أي أدو دقالس دقالها من اللي ترجع كبدن لسيو من كان لها oo deegaanka biyaha loo qabto reer baadiyo biyo loo qabto u baahan yihiin uma baahna inay abaar sugan biyo hadii loo qabto oo baliyo loo sameeyo oo ceelal loo qodo way fadhiisanayaan ma guurayaan xoolahooduna dahab buu noqonayaa maraakiibba lagu guranayaa ama waddankaaba warshada laga sameynayaa oo steak ay inoo soo jarjareen oo baca ku jira oo frozen baan iibsanayna dadka soomaalidu lifekooda inuu hore u maro waa jecel yahay consumers fiican weeye waa hilib jecel yihiin qofka xoola lehi faqiir ma noqon karo haddii progress loo sameeyo dawladdu inay lacag geliso deegaanka maan jeclaan lahaa iyo xoolaha oo reer miyi kor u qaado haddii kale waanu isku cunayna magaaladeena isugu imanayna waanu dhashiina waa badatay meeshana hadda berigii horaan antibiotic jirin maaha antibiotic reer miyiga dacalka ku sitaa caruurtii dhiman jirtay badi reer walba 10 markuu dhalo sagaal baa u kacdaa sideed baa u kaca intaas waddanku ma qaadi karo oo isugu timaadaa magaalo weyn isugu timaadaa waddanku waxba kama qaban karo haddeer waddankeena waxaa dumin doona hadaan wax laga qaban waa dhalinyaro xooga oon shaqo haysan shaqada waxaa laga bilaabaa marka ilmuhu dhasho waxay ku qabtaan mareykan iyo awareness bay sameeyaan daawaysiyaan ninkii naagtii way shaqo u direen guriga joogto iska dhaldhalaysay shaqaysay yiraahaan xirfadaysiyaan kabacdi gabadhii markay shaqo tagayso ma rabto dhaal badan inay dhasho halkaas bay ka control controlka u horeeya ka sameeya caruurta dhalateen caafimaad fiican bay sameeyeen inay u kacaan marka waa inaan wax ka baranaa adduunka oo maaragtay in laygu xusuusto oo maaragtay deegaanka laygu xusuusto oo reer miyiga laygu xusuustaan jeclaan lahaa oo aanay u guurin biyo iyo caws aanay loo guurin maan jeclaan lahaa haddeer gabadho mashruuc yar ka wada ay wish in la saacidi lahaa ubax cabdirasaaq riyo bay ku dhaqdaa garowe meel ah gaalkacyo meel ah ay u samaynayso xirxirkaa biyo u qabanayso waxu qabanayso oo rabto inay barto inay soo lacag ka soo saari karto iyadoo mareykan aanay mareykan ku noolaane halkaas ku nooshahay xoogaageedii ay safkaraysatay bay waxay gelisay riyo oo caws beerta oo waxu samaysaa oo u baahantay bisaacado badan oo ummada iyo horumarin dadku markay arkaan reer miyiga intuu iman lahaa magaalada marka la arko in miyiga lacag laga sameynayo oo xoolihii lacag yihiin reer magaalka miyi aadaya oo xariya samaysanaya ay xoola ku dhaqdaan marka noloshaas inay bedelanto haddii laygu xusuusan karo alxamdulilah lana ii soo duceeyo intaasaan jeclaan lah waa ku ducaynaynaa mar walbaba su-aasha ugu dambaysa gabdho badan oo haldoor ah baa soo galay nolosha soomaalida faadumo jaamac jibriil baa ka mid ah adna aadan baa ka mid ah dr xaawo cabdi baa ka mid ah xaawo aadan camay baa ka mid ah caashe geela ka mid ah
كبديه إن حلقي أتكال وقسم وذا يا يدين بدنيه إن شاء الله وحن كيري كوا مارك تيدا وذا لقد يرينا يو أو برلمان كجلي أو بعمشتر كنقضي أو ولي يدي عرورة ذي هرر كديو قرابة إذا كفكريس أو حيدا ليس مد أنت ككرتاي حيدا ليس تحسب أن بدليس أنت كورس أنا لبدلي ماي وسكدي ما نينا شرن شر في عنو هدر أنو شيء ما أركو لكن هدر جرجة وحيقولن لون جواد بيقولن الله يراها سجل سومالي وي ما هو يدعيته هذا سوش قيس وحكتي مي مريكان أفريقيا كتجمعيت وفي عنده دتك عسا كور دتك عسا نبدلت